kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal habeen wanaagsan halka aad naga daawanaysaan waa galka wararka waana kow iyo labaatanka bisha sagaalaad ee sebteembar sannadka labada kuafariyaabaaanqodobadaaad sida gaarka ugu daawan doontaan baraamij horeedkanna waxaa ka mid a agaasimihii hore ee niza mahad maxamed salaad oo maanta wacdara cajiiba ka dhigay gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxa uu la kulmay odayaasha waxgaradka siyaasiyiinta iyo dhallinyarada beesha sacad habargeder wa ay ku tufeen dabcan qur-aan bay saareen waxa ayna u rajeeyeen una ballan qaadeen xilka madaxtinimo ee maamulka galmudug xoga xasaasi ah ayaan halkaan idinkugu soo gudbin doonnaa axmed qoworqoor madaxweynaha galmudugna mawjado siyaasadeed ayaa markan ku soo furmaya waxa uu la yaaban yahay waxa uu mahad maxamed salaad ka dhigayo iyo wacdaraha cajiibka ee mahad uu ku soo bandhigayo gudaha caasimadda somaaliya ee muqdisho xasan sheek iyo kooxdiisa damur jadiidna waxa ay diyaarinayaan sidoo kalena ololihiisa doorashada ay qayb lixaadleh ka qaadanayaan agaasimihii hore ee nizza ee is-casilay mahad maxamed salaad xoga xasaasi ah wararkii ugu dambeeyey doorashada galmudug beesha habargedir oo markaan wacad ku martay in mahad salaad ay dhiseyso ayaa barnaamijkan idinkugu soo koobi doonaa markale soo dhawaada daawud yaal saaxiba yaal muuqaalkii nulagaray lasigi wadaag saaxiibadaada kale janaalkeenna kusoo birosub skrabinosar aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna bal marku ugu horreyso waxaan ku bilaabayaa sawiradan idin muuqda waa agaasimihii hore ee nisa mahad maxamed salaad oo maanta lagu tufay islamarkaasina lagu quraan saaray gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaa ka soo qayb galay kulankan oo mahad loogu duceynayay waxgaradka odayaasha iyo sidoo kale cuqaasha beesha sacad habargidir waxa uuna ka dhacay gudaha caasimadda soomaaliya ee muqdisho si gaara guriga caasimadda uu ka degan yahay agaasimihii hore ee niza mahad maxamed salaad mahad salaad ayaa xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka niza haya muddo laba sanno ku dhowaad waxa uu ka dhigay gudaha caasimadda mid amni ah ha yeeshee waxaa lagu dhaliilay qodobo badan intii uu hayey xilka agaasinka niza mahad salaad waxaa la sheegaa sidoo kalena la tilmaamaa inuu yahay saaxiibka koowaad ee madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud waa nin dhisay sidoo kalena si weyn uga qayb qaatay ololihii doorashada ee uu ku guulaystay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekhmaxamuud weliba doorashadii dhacday shan iyo tobankii mey sanadkii labada kun labayo labaatan mahad waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee ku jirta xisbi siyaasadeedka damuljadiid ee uu xasan hogaamiyo ninkan xilka niza ayuu ku magacaawnaa laakiin xasan iyo kooxdiisa weliba xubnaha ugu firfircoon ee kooxda ku jira ayaa u soo jeediyey in xilkan niza u ka tanaasulo iska casilo sidoo kalena uu u wareego dhinaca iyo maamulka galmudug oo doorashada galmudug ka qayb qaato si halkaasi uu ugu soo baxo sidoo kalena uu u noqdo madaxweynaha dowlad gobolleedka galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor madaxweynaha xilligan ku magacaaban galmudug ayaa la doonayaa oo kooxda demuljadiid ka shaqaynaysaa in wiishka lagu yeeriyo isla markaasina laga raacdeeyo maamulka galmudug oo kalkii uu ku soo baxayay xilka madaxtinimo ee maamulka galmudug u boobeen sidoo kalena doorashadii dhacday ay u xoogeen madaxdii hore ee dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajona hoggaaminayey xasan sheekh maxamuud madaxweynaha dalka oo xilligan ku jah wareersan xaalka siyaasadeed ee soomaaliya ayaa doonaya in madaxda maamul goboleedyada hawada ku cuno islamarkaasina halkaa ka raacdeeyo doorasho qof iyo coda qabto si ay ugu soo baxaan saaxiibadiisa siyaasadda ee ku jira xisbi siyaasadeedka uu maamulo ee u b d madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu khilaaf culus kala dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed laftgaren laakiin waxa uu doonayaa xilligan inuu dardargeliyo doorashada xilka madaxtinimo ee maamulada xubinta ka ah dowladda federaalka soomaaliya susooad galmudug waxaa loo wadaa mahad maxamed salaad halka koonfur galbeedna la doonaya in la geeyo xuseen sheikh oo labaduba la aaminsan yahay inay yihiin saaxiibada ugu dhow madaxweyne xasan sheekh maxamuud kuna jira xisbiga damul jadiid ee uu madaxweynuhu ulhayaha u yahay maanta ayaa ugu dambeysay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxaa lagu quraan saaray sidoo kalena loogu duceeyey musharax madaxweyne dowlad goboleedka galmudug mahad maxamed salaad kaas oo maalmihii lasoo dhaafay wacdara cajiiba ka dhigaya gudaha caasimadda sidoo kalena muqdisho ka kiraystay guri uu isagu maamulayo sidoo kalena isagu uu deggan yahay gurigaasna waxa uu muddooyinkii lasoo dhaafay ku qaabilaya dhallinyarada iyo sidoo kale dadka soomaaliyeed ee magaca iyo maamuuska ku dhex leh bulshada dhexdeeda waxa uu la gelaya sawiro sidoo kale waxaa laga soo qaadaya muuqaallo waxa uu u dirayay dadka caanka ka ah baraha bulshada ee saameynta leh lacago ayuu ku bixinayay si loo soo bandhigo musharaxnimadiisa dadkana looga gado madaxtinimada dowlad goboleedka galmudug si uu u qaatana loogala shaqeeyo wariyaal waaweyn oo baraha bulshada caanka ah si gaara barta facebook ayuu ninkan mudooyinkii lasoo dhaafay ku bixiyey lacago waali ah si ay u gadaan oo ay bulshada ay uga iibiyaan hankiisa siyaasadeed waa mid aad u hooseeya waxa uu doonayaa in xilka madaxtinimo ee maamulka galmudug uu helo laakiin waxaana la warinayaa in mahad salaad uusan u qalmin jagal la mid ah tan madaxtinimada maamulka galmudug waxaa ku riexayo sidoo kalena kursigan raba in uu qaato ku qalqaalinaya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dhankiisaba la sheegayaa in siyaasadda xiligan ay ka banjaratay oo wax siyaasada uusan gacanta ku henin maadaama dowladdiisa ay fashil iyo fadeexad dhex taagan tahay musuqii uu xoogaystay dowladnimadii xoogganeed ee farmaajo soo dhisayeyna ay markaan burburtay maadaama dowladda etoobiyana dalkii ku soo xadgudbayso dagaalkii al-shabaab la dhaqaajin laayahay sidoo kalena dowladda dhexdeeda ay ka shaqeeyaan ama ay ku jiraan xubno siyaasiyiinah oo xigto hoose la'ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhanka kalena ku jira xisbi siyaasadeedka uu hoggaamiyo ee damuljadiid madaxweyne xasan ayaa waxaa lagu eedeeyaa inuu fursad siin waayay dhallinyarada soomaaliyeed kuwooda waxbartay ee shaqodoonka ah ee muqdisho dhex jooga iyo weliba magaalooyinka dowlad goboleedyada kuwaas oo ciil u qaba in ay mar uun ka shaqeeyaan dowladnimada soomaaliya si ay u hagaajiyaan oo ay u toosiyaan madaxweynaha qaranka isagoo maalmo uun joogo villa soomaaliya xilkii madaxtinimona kala wareegay madaxweynihii ka horeeyey maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa waxa uu iska soo duubay muuqaal ay la jiraan dhallinyaro soomaaliyeed waxa uu muuqaalkaasi dhallinyarada ugu ballan qaaday in uu u sameynayo shaqo abuur laakiin halkii uu dhallinyarada shaqo abuur ugu sameyn lahaa isaga ayaa isku baaniyey hantidii qaranka isaga ayaana naas nuujiyey shakhsiyaadkii ka agdhowaa ee ku jiray qoyskiisa ama xigtadiisa hoose waxaana la warinayaa xilligan in madaxweynaha uusan wax fursad ah u henin dhallinyarada soomaaliyeed kuwaas oo hamin kaga jira in ay mar-un ma u shaqeeyaan dowladda hankaagu waa mid sare waxaadna mar uun ku haminaysaa in aad ka mid noqoto shaqaalaha dowladda laakiin siyaasiga markaasi jooga waxa uu ka fikirayaa inuu macaash sameeyo oo uu dhaqaale ka raadiyo danaha qaranka waxaana madaxweynaha qaranka xasan sheekh maxamuud la sheegayaa in uusanba ku sii jirin isagu madaxweynayaasha kale ee dalkan soo maray waxaana lagu eedeeyaa hanti boob iyo sidoo kale musuq maasuq bal wixii aragti ah ee adiga kaaga aadan qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyay ee commontiga inagula wadaag oo inagula sheekaysa halkaas muuqaalkan inoolaagaray la sii wadaag saaxibadaada kale janalkeena kusoo birousub skraibinosar sideed u aragtaa in beesha habargidir ay u dhisayso xilka madaxtinimo ee galmudug musharaxiin uu ka mid yahay mahad maxamed asaraad agaasimihii hore ee niza oo xilli xitaa mar uu waraysi bixinayo fahad yaasiin ku eedeeyay ninkan in uu yahay nin u shaqeeyo kooxda al-shabaab dhanka kalena daacad u ah guddoomiye ku-xigeenka kooxda al-shabaab ninka lagu magacaabo mahadkaratay adiga ayaa kuu daayay aragtidaada qeybta hoose ka dhiibo xur ayaad u tahay fikirkaaga saliimka a muuqaalkan intaa muuqaalkiisa kale dib isugu kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo habeen wanaagsan